madaxweynaha maamulka galmudug axmed cabdi kaariye qorqor ayaa shacabka ku nool degmada xaradheero ugu baaqay inay dib ugu soo laabtaan guryahooda. waxa uu sheegay in maamulkiisa ay u diyaariyeen dadka deegaanka inay gacan ku siiyaan sidii dib ugu soo laaban lahaayeen adeegii bulshada. madaxweynaha galmudug ayaa sheegay in dhammaan deegaanadii laga saaray al-shabaab ee ku jira gacanta galmudug adeega aasaasiga ah uu dib u soo laaban doono. waxa uu sheegay madaxweynaha maamulka galmudug in al-shabaab ay kaga dhammaatay degmada xaradheere iyo deegaanada kale ee dhowaan laga saaray. waxa uuna sheegay in inta kale ee ku hartay gacantooda laga saari doono. xaradheere oo kaliya ma ahan deegaanada laga xoreeyey cadowga khawaarijta. waxaa qorshaheennu yahay inay dhammaantood ku soo celinno amnigii, xorriyaddii, noloshii ay waayeen muddo dheer oo ay ka qaaday argagaxisadu inaan ku soo celinno ayaa qorshaheennu yahay, oo ay helaan amni, helaan waxbarasho, helaan caafimaad, helaan dhammaan maamulo iyo dad u adeega helaan ayaa qorshaheennu yahay. oo aynan haysan ee ay jireen bood iyo dhac iyo baab iyo dil ay gacanta inta ku jireen gacanta khawaarijta ay ku jireen. marka qorsheen falastiin maamulka lasii magacaabayo waa maamul sikun meel gaar loosii magacaabayo. deegaanada xorta ee galmudug dhammaantood waxaa kasoo hirgalay maamulo dadku doorteen, golayaashii deegaanka soo doorteen, oo ay dadku soo doorteen. tanna waxaa la rabnaa sidaasoo kale meeshii maamul in loosii magacaabana waa lagu qasban yahay oo gaarsiiyo doorasho. marka maamulada aan magacaabayna waa maamuladii doorashada golayaashii deegaanka, ma aha maamul aan si rasmiya u sooiyo ma jire. maamulkaysa waa kumeer si waqtiga doorashada loo qabto loo gaarsiiyo saxoreyntii abayna qayb ka tahay in maamul la sameeyo. walaal cadowgaani waa sabab tahay waa cadow gagixiso caalamiya weeye oo qatar ay ku hayaan soomaaliya, adduunka ku hayaan. marka saaxiibada soomaaliya waa naga kaalmeeyana waa waxa weya waa isku kaashanaynaa, waana gacantii un markaas suurtagal ah ama sii sax ku haboon in lasaga kaashadaana ka kaashanaynaa. marka waa garabkii ama gacantii aan ka rabno ka dalbanno inaan ka helno waa shay ku haboon maadaama ay cadowgaana yihiin cadow caalamiya. walaal waxaan u talagalnay markii laga xoreeyey kadib ayagana sii dadkan waahi dadka maystida ay u dhibaateenayaan dhinac walbay u dhibeen. way qaxinayaan, way qafaalayaan, way qasbayaan dadkii ay sii maranayaan duurka iyo dhibaatadu ay sii geliyaan. dadka waa soo celinaynaa, waxaana nagu baaqnay uguna baaqaynaa adoo halkaan kuhaysanaya inay dadku ku soo laabtaan guryahoodii iyo haddiiba ay wax un ganacsi haysteen ama ay noo raadiyeen ay soo laabtaan si loo gargaaro oo loogu sameeyo barnaamijka xasilinta iyo gurmika loogu sameeyo. labo maalin ka hor ayaa maleeshiyaadka shabaab laga saaray degmada xarardheere oo 2019kii gacanta ku hayay, waxaana haatan al-shabaab degmada ugu muhiimsan ama magaalada ugu weyn ee galmudug ay ka joogaan ceelbuur oo dowladda soomaaliya ay qorsheynayso in dhowaan laga saaro. u doona Somali Sudanese Hospital daryeel daweyn iyo dhaqaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. bartilmaameedka Somali Sudanese waa badqabka bulshadeenna.